sobandiga agwaanka weyn ee saxadii jabiyaalaha oo naxariisto naxariista jannada oo naxa ka waraabiyay sugaantiisii waxaan salaamayaa oo mahadnaqayaa madaxda xukuumadda culimada kasoo qaybgalayaasha rag iyo dumarba leh shirkadaha quraaga buugee tacabka badan geliyey dhammaantiin waxaan ku salaamayaa asalaamu allaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu ka shirkad ahaan sharaf weyn bay noo tahay haddaanu nahay shirkadda Super Group of Company oo ka kooban Super Data Technology iyo Super Furniture sharaf bay noo tahay inaanu ka soo qayb galno xafladaha noocan oo kale ah ee lagu soo bandhigayo taariikhda iyo suugaanta salka ku haysa aqoonta sharaf iyo sumcad bay noo tahay sidoo kale ujeedooyinka aan uga soo qayb galno munaasabadahan oo kale waxa ka mid ah inaanu dhiirigelino dhallinyarada qalinqoyinka ah ee weelaynaysa ama qoraysa suugaanteena abwaanada waaweyn inaanu dhiirigelino ku mahad celino oo ujeedadan uga soo qayb galnay runtii ka shirkad ahaan waxaanu qaadan doonaa anagu 25 guud 25 guud noqon maayaan bugaagna la dhigo waxaanu ku dadaali doonaa inaanu akhrino in la weereeyo in hawlgoodeenadu ka faa'iidaystaan insha allahu tacaala waxaan dhalinyarada ku boorinayaa dhammaan rag iyo dumarba in wax xafiska aynu ku dadaalno wax xafisku waa waxyaabaha maskaxda koriya xusuusta koriya waa sayn wax xafisku firfircooni dheeraada kuu samaynaya marka wax xafiska aynu ku dadaalno waa qayb weyn aqoonta ka mid a insha allah asalaamu alaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu